kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo dr cali mucow aweys oo aan toddobaadkiiba mar jimcaha gelinka dambe aad ka daawataan telefishinka soomaali kebaland waxaynu ku falanqaynaa mawduuca aan isleynaha uu mudan yahay in dadweynuhu ay faahfaahin amaba talo dhakhtar ay ka helaan toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa cudurada ku dhaca beerka waxaana marti noogu ah alaabo barnaamijka dadweynaha la hadla oo tala dhakhtar bixiya dr cali mucow aweys isla markaana dadweynaha halkan kula hadla oo u gudbiya hadba macluumaadka ay u baahan yihiin mawduuca laga hadlayo iyo mawduucyada kale ee gugada amniga dhanka caafimaadka barnaamijka maanta si guud mawduucaas beerka ama cudurada beerka ku dhaca ayaan ku eegi doonaa inaan ka helno xog buuxa oo ku saabsan noocyada cudurada ku dhaca beerka qaabka looga hortegi karo iyo weliba dadka soomaaliyeed qaabka ay arrimahaas uga feejignaan karaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa aragtida dadweynaha oo si toosa ula hadli doona dhakhtarka isla markaana su-aalahooda soo weydiin doonaa nambarka shaashada ka muuqda ayaadna dhakhtarka kala soo hadli kartaa whatsappkaas isla markaana fariin noogu reebi kartaa si toosana dhakhtarka aad ula soo hadli kartaa hase ahaatee sida caada ahaedba barnaamijka alaab waxaynu ku eegnaa qaybta hore arrintan ku saabsan covid 19 oo dhakhtarku tan iyo markii cudurkaa uu dunida ka dilaacay uu bilaabay in qalabka warbaahinta uu kala hadlay bulshada soomaaliyeed si uu ugu wacyigeliyo covid 19 iyo qaabka loogu hortegayo marka hore fariinta dhakhtarka ayaan eegi doonaa ee covid 19 iyo toddobaadkan soo dhawaada story bismi illaahi raxmaan iraxiim suleymaan aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan mahadceliyo soomaali cable shaqaalaheedii madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aada iyo aada baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan annagoo wada jir ah ummadda soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin ogeysiis wax walba aan ugu samaynayno marka xigta waxaan rabaa suleymaanow ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda inaan salaamo khaasatan reer muqdisho iyo gobollada dalka oo aniga dalka soomaaliya aan waqti xaajirku xaadir ku sugnahay inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka salaantaas kadib waxaan rabaa balcaawa inaan ka sheekayno sidii aan weligeynaba aan u samaynayno wiig kastana aan ka hadlayno wiig kastana aan u sheegayno ummadda soomaaliyeed coronavirus covid 19 cudurkan coronavirus la leeyahay covid 19 cudur fudud ma aha waa cudur aada iyo aada u adag cudur dilaaca weeyaan oo runtii qofka bini aadamka hadduu ku dhaco soo ugu fakada ay adag tahay haddii uu ka fakadana suleymaanow waxbuu ku reebayaa cudur aada iyo aada culays ah uu ku reebayaa cudurkaasoo ka mid ah sidii sambabka oo kale sidii keliyaha oo kale sidii wadnaha oo kale sidii jirka oo kale beerka laftiisa ayuuna ka maqnaani meesha wax badan buu kugu reebayaa oo aada iyo aada dhibaato fara badan aadan ku socon karin hadduu kugu dhaco adiga qofkii hore ugu soo noqotaa wuu adag yahay weliba ayaamahan dambe waxaa laga hadlayaa post covid ya oo ayaa laga hadlayaa post covid syndrome post covid syndrome waa cudurka coronavirus duu kugu dhaco ka bacdi dhibaatada uu kugu reebaayo iyo wuxuu kuu geysan karo hadda waxaa la baaray maaragtay wiiga hadda soo dhaafay 500,000 oo qofa la baaray oo maskaxda dhiig kaga furmay markii la fiiriyo oo la baaray waxaa la ogaaday oo maraykanka weliba iyo yurub laga ogaaday inuu coronavirus ku dhacay ay ka baxsadeen ay ka fagteen kabacdi ay dhiig madaxa ugu furmay coronavirus a cudurkaas gaarsiiya waxaa jira wax la yihaahdo plaques uu samaynayo weliba colesterolka lagu yaqaanaa colesterol wax la yihaahdo waa ka hadli doonaa asana kaas ayaa sameeya plaqueska intuu xididka uu dhagxeeyo dhagax ka dhigo ayaa xididka xirmaaya kaas intuu sameeyo uu maskaxda ugu sameeyo adiga isdhahayso allah waa ka baxsatay bahalkan ilaah baa kaa badbaadiyay waad ka fakartay dhag madaxaasa biyo dhiig ku furmaaya hadduu ku furmo allah kuu naxariisto waa meesha ayay ku dhammaanaysaa haddee qofka uu helo meel uu joogo ma aragta wax looga qaban karo oo degdeg wax loo qaban karo inuu ka fagto laga yaabay laakiin badi lagama fagto oo waa loo dhintaa ilaah baa wax dila marka cudurkan hadaad arkaysaan markii uu kugu dhaco aad ka badbaadood istiraahdo allah ilaahay waa ka badbaadi laftigeeda ayaadan ka fakanayn marka maxaa wanaagsan oo aada iyo aada u fiican waxaa fiican cudurkan coronavirus la leeyahay haddii aad ka taxadarto ka hortagto ayaa boqolkiiba boqol ka fiican intuu kugu imaan lahaa uu kugu dhici lahaa see uga hortegaysaa marka ugu horeysa waxaa muhiim ah geedkaas maskadka la leeyahay inaad xirato sankaaga iyo afkaaga inaad ka xirato kaas ayaa marka horeysa ugu muhiimsan
مركز كاس كبعدي قعنا هذه أنا دخلته مركز حقت بولشدة مال فرب ضل إسكو إيمان إيسا إن أتسك إلى ليسو أتكدراتو حدي أدرك تخف هندسة يا أما خوف عيا كدرو كعرش أو دوانين مركز حقت عروس كلا إسكو إيمان أيوم عرفت بولشدة كم تاع إسكو إيمان إيسا أما على بريجا لفت جيس أنا قاعد بنجعل ده على بري عروس دي أقبلوا إسكو إيمان يا ب ب ب ب ب وخطر ويان أدي أد أيوة دباتكو جارسينيا مركا ماشى لسكو إيمانايا أوردن وضل بدل إسكو إيمانايا طبعاً كفدي جارتو دباتا أيك إيمانيس هذا ولبا عضو كلو سد هذا ليرا هذا موتيشن أيام الصباح هاي ودبده أن نوجي ميت دبده نوجي ميت هو نوجرا دباتو فرب بدل نوجهايا لما غل مايا ما لا أركايا لكن أنت إيمانيس كسعت ماشى أي فرب بدل هل خف أوردنتا وأن أبانا تربى ديت ما عدوا إلى كرتا ما له سبب على قاعد يجي لكن كورونا فيروس سبب ضد بنبو سبب النقضي حتى نولي ضد بخطر كجرا وقت الحاضر جيفة وتعبانة مركو حنلاقي هاي كورونا فيروس عذر ونعكسن ماها في جنان تعافي عن لما داوين كرو مركو عذر ككدلا يا عذيقة ماها كورونا فيروس لفتيس كورونا فيروس شقوا كعبنا يا مركو جركا قصونقلو دفاع جركا وخاصو ديجيا وشقوا كعبنا لكن وحوا صاك إن هي بكتيريا وسبب كوجيرو وجركا كوجيرو عادي هذه بكتيريا هذه لفتي على الدفاع يكويهن كيبا إسبدلها يا وهذه يكون قناعيا مثلا خف كديلا أسرية قناعيا مركب بكتيريا سواء وح كديلا سدي بنويمو كوكا وحليرادو سدي ستافلو كوكا وحلنو وحليرادو استربتو كوكا وحلنو كواس واي كولاي إيو إنترو كوكا إيو كواس هي تأي عدد كديلا كواس واي كوا أنت يسول لك عليهن أي حلو كديلايان مركو حلاه هاي سومالي عذر كاس كفي جنوم أدي أذكرته مرك أنت هس أنك بحنو سليمانو وحرائنا نشيوه إن جيران تلالو كيف كي فرصة وهلنا أني مركو بعد مرة بعد مرصد حاجة حلاه هدات فرصة وهشو تلال كاس قاضو وحلاقي أبا مالن أما لما معلومات إن تقن قنرو إلا فحنو درين تو كبعدي وكاب حيا dad fara badan oo ku dhintay dibadda la sheegay dadkaas waa dumar kama aragtay ugu badan oo madqana dhalinyarada ah oo qaadanaya geedkan antibelly antibaby bilaliraado kaniinkan ilmaha la sii celiyo kuwaas ayaa ugu badan maxaa dhacay kuwaas intaas oo qafaa sanad walba oo dhintay leh ku wax sheegay ma maqleysid coronavirus umballe hadii tilalka aad helayso tilal waxa jira biotech pfizer waa ninka ugu wanaagsan ninkii helaa waana nasiib badan haddii aad weyso moderna haddaad hesho waad qaadan karaysaa johnson and johnson haddaad hesho waad qaadan karaysaa sputnik mid la yiraahdo raashka soo saaray waad qaadan karaysaa waxaa kaloo jira astrazeneca oo annaga hadda soomaaliya iyo kenya iyo africa aad iyo aad iyo india weliba aad iyo aad ba halkaas loo qaadanayaa astrazeneca hadda weyba diidayba inay dibadda soo dirto maanta waxaa la ogaaday waxay tiri xabad bannaanka u bixmaya annaga u baahanba innaga umadaynaba u baahan maba siineyna africa waa la isku wareersan yahay africa marka waxay leedahay intay isku tageen ay yidhaahdeen rasiya ka dalbanayna annagana ilaa dadkan adduun saddexaadka ah siday wax ku helaan waa dhiban tahay dadkaas laftigooda adduun saddexaad ka mid yihiin laakiin waa naga xoog badan yihiin hindida aad arkaysaan aad iyo aad bay nooga xoog badan yihiin ayagaa magaaladooda soo saaray dalkooda ayaa soo saaray intaasoo intaasoo milyan laakiin ayagiya cadada ka batay ayagaa u baahan marka waxaan leeyahay haddii aad fursad ba aad u hesho inaad hesho tilaal istilaal faa'iido weyn baad ka gaaraysaa khasaare ma laha wax faa'iido mooyaane khasaare ka gaari mayso maxaa dhacay dheh haddaad tilaalka aad qaadato cudurkaas siduu kugu dhaco way adag tahay hadduu kugu dhacana dhibaato kuu gaarsiin maayo mana kugu reebi karo ilaa jirkaaga mar hore kafeejiganaya oo iska celin karaa waxaad arkaysaa maraykanka hadda aad iyo aad baa lasu tilaalay ingiriiska waad arkaysaa yurub tilaal xoog badan baa ka socdaa adduunkii oo dhan baa la istilaalayaa haddii tilaalka uu dhibaato uu leeyahay adduunka isma tilaaleen annaga marka adduun saddexaad haddaannahay haddaanba ilaahay uu noo sahlo waa inaan qaadanna waya doctore aad baad umaadsan tahay farintaada wacyigelinta ee covid 19 oo aan barnaamijka caafimaadka iyo doctor cali mucu aweys aan ku daahfuranaynay mawduuca barnaamijka toddobaadkan ayaan u kuurgelaynaa oo ku saabsan cudurada ku dhaca beerka oo dhakhtarku uu nala wadaagi doono macluumaadka ku saabsan xanuunadaas beerka ku dhaca
dadweynaha ayaa barnaamijka whatsappka nambarkan gudaha ama soomaaliya nagala qaybgeli doona oo furuhu yahay +2 5 4 6 3 6 8 2 8 2 sida shaashadaad ka arki karto nambarkaas whatsappka ayaad fariin noogu reebi kartaa ama si toosa usoo wici kartaa stuudiyaha oo aan dhakhtarku weydiin kartaa su-aashaada ku saabsan mowduuc laga hadlayo xanuunada ku dhaca beerka iyo haddii ay jiraan su-aal kaloo dhanka caafimaadka ayaad u baahan tahay in dhakhtarku kaga jawaabo. Fursad kale ayaan kuusii doonaa in su-aal ka baxsan mowduuca dhakhtarka aad weydiiso oo caafimaadkun ku saabsan si aan kuu siino dhakhtarkuna uu kula wadaago tala ku saabsan dhanka iyo caafimaadka ama waxyaabaha aad iminka ed ka cabanayso. Titore, mar kale soo dhawow, waxaan gudagelinaa mowduuca barnaamijka oo aan toddobaadkan ku eegeyno cudurada beerka ku dhaca. Marka hore, maxaan ka naqaanaa xanuunadaas beerka ku dhaca? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka aan dib ugu soo noqdo toobiga caawa aan ka hadlayno beerka, horta marka hore dad fara badan maba ogaba beerka wuxuu yahay, beerka xaggee buu ku jiraa, intee buu yaallaa, beerkaa leega hayaa ayaa lagu leeyahay, beerka ubaa leega hayaa, boggaa leega hayaa, beerkaa leega hayaa, beerka xaggee ku yaallaa. Beerka 95% ummadda caddaan iyo madow midigtuu ku jiraa. Marka midigtuu ku jiraa, hadda waxaad arkaysaa beerka waa kan, midigtuu ku jiraa, kan gaduudan wuxuu xiriir la leeyahay caloosha aad arkaysaan iyo ganaca iyo mindhiciraha aad arkaysaan hoos ayuu xiriir la leeyahay. Gadaashiisa waxaa yaalla mataqaana waxaa la yidhaahdo gold bladder ama xamiitada aanu naqaano. Beerkaad arkaysaan waa gabal hilib ah ama oo ah maaragta dhiig ah, laba gabal buu ka dhisan yahay, gabalkan oo midigta ay gabalka bidixda ah. Beerka intaas uu la egyahay calooshaas contract waxay leeyihiin, waad arkaysaa hadda dhiiggii gaduudnaa ayuu soo shubayaa beerka, ayuu ku shubayaa beerka. Aad arkaysaan la-aantiisa lama noolaan karo, cunta kasta aad cunto, wax kasta aad cabto, beerka ayuu marayaa. Meeshaasaa lagu soo sifeynayaa, saasaa loo kala wadayaa. Beerkaas asoon wax soo marin maba jiro. Waxa ka aad arkaysaan waa xamiitada, waxa cagaaran ee maaragta meesha maraya waa xamiitada oo markasta soo shaqaynaysa oo meeshaasay kasoo shubaysa. Beerkaas aad arkaysaan wax kasto ama sokor ha ahaado ama ha ahaado maaragtay cuntada brotiinka ha ahaado ama subaga ha ahaado ama wax kasto adiga calooshaada uu galo asoon meesha soo marin, lasoo controlin, oon lakala soo fallaqaynin, lasoo nadiifinin, ma soo marayo, meel kale ma mari karo. Dhiiggaas gaduudan waa kan taajirka ah oo mataqaan oxygen badan buu leeyahay. Markuu meesha galo asoo buluug ah oo lasoo nadiifiyey oo mataqaan laga soo qaatay nafaqadii laga soo qaatay, asoo nafaqo dara buluug ah uu soo celinayaa, waad arkaysaa buluuggii dib buu usoo noqonayaa. Buluuggaas aad arkaysaan wadnuhu tagayaa, wadnaha sababkuu geynayaa, oxygen baa lasoo saarayaa, waa soo celinayaa. Haddana meeshaas keliyihii yaa la siinayaa, jirkii baa la siinayaa. Marka beerkaas aad arkaysaan la-aantiisa qof bini aadam ma ku noolaan karo. Beerka wuxuu yeelan karaa cudurro fudud iyo cudurro adag. Kuwa fudud markaan sheego waa infection oo ku dhici kara beerka, hepatopatia la yidhaahda, beerka gudihiisa saas uu egyahay. Marka cuntada ay soo galaan saasaa loo nadiifinayaa. Hadda waad arkaysaa, haddaad arki doontaa hor iyo gadaalbu u kala nadiifinayaa, wixii fiicanna gudaha ku shubayaa, wixii kalena banaanku soo saaraya. Banaanka haduu soo saara keliyaha iyo saxarada meeshada loo gudbinaya wixii wasaqa, saasuu u shaqaynayaa 24 saacadood saasuu u shaqaynayaa. Marka beerkaas cudurro adag iyo cudurro fudeeda ku dhici kara. Kan fudeedka ah waa hepatopati wax la yidhaahdo, haddii infection iyo inflammation wax la yidhahdo hadday kaa galaan oo caloosha aad ka jirato ama ganaca aad ka jirato ama xamiitada aad ka jirato, asiga laftiisa saameyn buu ku yeelanaya. Cudurro oo kasii adag baa jira, weliba cudurro adiga laftigaaga ata ku samaynaysaa jira, adiga isku keeni kara. Waxaa ka mid ah markaad maqasho fat labor baad qabtaa, beerkaaga baruur baa saaran fat labor. Qof walbaaba markaad aragto wuxuu kuleeyahay waxaa laygu sheegay fat labor. Muxuu yahay fat labor? Wax kale maaha, baruuraa saaran beerkaaga lagu yiri. Waxaa keenaya cuntada subaga badan, cunto saliid badan, sokorta badan, macaanka badan aad cunayso iyo waxyaalaha lamid ah ayaa keenaya markaad aragto. Marka kaasaa keenaya inuu beerka baruur fuulo, isaga dhan waxaan gaduudan aad arkaysaan caddaan buu noqonayaa. Marka waa baruur meeran buu noqonayaa. Marka cudurada fudud oo adiga aad qaar isku keeni karta, qaarna infectionka keeni kara, waxaa soo xiga Soomaalida aan ku jirin, way yar yihiin hadday ku jiraan, khamriga dadka cabaa, dadka balwadda leh, dadkaas ayaa ugu badan. Maaragtay jaadka laftigiisa la cunaayo sun, markaad soo adeego waxaad dhuuqayso waa sun,
suntaas beerkuu tagayaa, beerka uu ka shaqaynayaa, laftigiisa dhibaatuu leeyahay, oo fed leberkaas uu ka mid yahay, oo soo sumaynaya beerka laftiisu sumaynaya. Kaasu laftiisa waa marka ku kaloo ma aragti Soomaalida qaasu ahaa jira hepatitis B iyo C wax la yidhaahdo, waa cagaarshowga kan loo yaqaano. Hepatitis B iyo C-ga boqolkiiba boqol waxaa la isaga qaadaa ma aragtii galmada oo Soomaalida ay u badan tahay galmada in laiskaga qaado. Aniga mar walbaaba waxaan wacyigelin ku sameeya, aan ku sheegaa haddaad isguursanaysaan aad isjeceshahaan, isjeceshihiin waa isguursan kartaan, laakiin isbaara H I V hepatitis B, hepatitis C, iska fiiriya, wax dhibaato ma laha. Haddii ay jiraan tilaala laga qaadanayaa, qofka waa guursan kartaa, waadna la noolaan kartaa, ma u baahnid inaad ka cararto haddii cudurkaasi qabto ama uu qabo. Marka taasu laftigeeda mataqaana galmada ayaa laysaga qaadaa. Waxaa kaloo laysaga qaadaa hepatitis B iyo C-ga marka dhiig qof kale uu qabo, cudurkaas uu qabo, haddii lagugu shubo waa kuwo imaanaya. Waxaa kaloo kaaga imaan karaa maaragtay farmasiyaalka qaarkood oo mataqaanaa intay cirbada nin hepatitis B ama C qaba lagu duro, ay haddana soo qaataan ay karkariyaan, haddana adigoo laftigeeda caafimaad qaba haddii lagugu duro waa kuu dhiibaya. Marka laftigeeda waxaa loo baahan yahay meesha goobaha caafimaadka oo aad iyo aad ay u taxadirayaan. Haddii mar qof lagu duro waa in la tuuraa oo mid kale cuseeb ah la isticmaalaa, lama rabo kii in lagu soo celiyo, waa khatar. Haddee waxa weeye mas-uul xumo waaye taas lafteeda, taasna wuu ka imaanayaa. Haddii dhiig nin qabana oo lagugu shubana saasoo kale wuu imaanayaa. Marka cudurkan la leeyahay hepatitis B-ga iyo C-ga waa kuwa khatar ah. Maxaa dhacay dhe hepatitis B-ga xoogaa waqti buu qaadanayaa, laakiin C-ga wuxuu isu bedelayaa kanser, hepatocellular kanser wax la dhaho ayuu isu bedelayaa oo aad iyo aad u dhibaato badan. Waxa Soomaalida marmar khaasu ah oo laga helo, runtii aniga lafteeda baalar badan aan ku arkay, waxa weeyaan galeydan la bakaareeyo oo bakaarada laga dhigo cagaarta ah yellowga ah, galeydaas laftigeeda waxaa jira wax la yidhahdo aflatoxin ayaa ku jira. Aflatoxinka liver cancer buu keenayaa. Galeydaas dadka jeceloo maaragtay muufa ka dhigta iyo soorta ka dhigta oo mataqaana bakaareysta oo intay duugaan hadhowdii la cunaayo waa khatar waaye. Taas dhibaato fara badan ay leedahay. Soomaalidana haddee aad iyo aad bay caan ugu tahay inay bakaareysato oo hadhowdii lasoo baxdo markii waqtiga uu waqti adeega uu noqdo oo roobka la waayo ama waxa la waayo, bakaareystayaa lasoo baxsanayaa, la cunaaya. Iska jira cudur uu leeyahay, dharaga keliya maahane, dhibaatuu keenaya waa sunbaa ka dhalanaysa. Marka intaasita ayaa jira cuduradaas ku dhici karo. Doctore, dadweynaha waan siin doonaa oo telefoonka WhatsApp-ka nambarka furaha Soomaaliya 252 + 252 546 nambarka shaashada ku qoran ayaad barnaamijka kaga qayb geli kartaa su-aashan ku saabsan xanuunada ku dhaca beerka, dhakhtarku faahfaahinta uu ka bixiyo cudurkaas, iyo haddii aad su-aal uga baahan tahay waad soo weydiin kartaa, iyo si guud arrimaha caafimaadka. Doctore, hepatitis B iyo C oo cagaarshowga Soomaalida inta badan waa ay ka qayliyaan oo qodobkan daawo rasmi ah miyuu leeyahay oo qofku uu ka baaba'ayo, mise weli waa la noolaanaya haddii uu ku dhaco? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aal aad iyo aad wanaagsan waaye. Hadda muddo laga joogo 3 sano 4 sano daawaa soo baxday oo lagu cirabtiri karo oo jirkaaga looga saari karo daawada, laakiin intay Afrika ka imaanayso hadda 3 sano 4 sano ka hor ayaa soo baxday. Marka aad fiiriso waxaad ogaanaysaa daawadaas ilaa Afrika ay kasoo gaarto waqti bay qaadanaysaa, markay qaali waaye Yurub. Laakiin aniga Jarmalkaan ogahay waa jiraan dad badan oo la siiyey cudurkii ka baxay, waa jiraan. Marka laakiin Soomaalida waxaan rabaa dib inaan ugu soo noqdo, waxaa jira hepatitis A wax la yidhaahdo. A-ga wax kale maaha, laba biyoodka keenaya. Marka Soomaalida wax waaye ninkii wuu cagaartay intaa laga gubay 10 beri ka bacdi baashi way ka baxday, waxaasma jiraan. Waxa ka baxaya waa hepatitis A, haddii lagu gubo iyo haddaan lagu gubin iyo haddaa daawo lagu siiyo haddaan lagu siinin wuu baxayaa. Kaas waa laba biyood, shuban iyo mantag uu leeyahay, waa cagaaranaysaa marka wuu baxayaa. Laakiin hepatitis B iyo C si kasta hadii lagu gubo ilaa madaxa hadii lagaa gubo ma baxayo, meeshiisuu ku jiraayaa, dawuu rabaa. Hadda laakiin waxay leedahay dawo xoogaa lagu dejiyo ayaa jira, dawadaas oo mataqaana antivirus medication ah, dawadaasa lagaaga dejinayaa. Laakiin maka baxayo, waa kuwa jirka uu ku jiraaya ilaa aad ka hesho kaas, ama markasta la feejignaado inuu mataqaana hepatocellular cancer inuu kansarka kuu keenin, in la daba taagnaado mar walba lagu ogaado, adigana mataqaanaa dee
haddii aad daasho aad tiraahdo sanadkan iska dhaaf sanadka dambe aan tagayaa, dhibaato in sanadkaas gudaheeda uu kugu yimaado ha dhici karto. Waxaan ku su-aal isweydiinaa Tiktore, waxbaa lagu kala qaado bulshadu kale markii wada joogto oo qofku u qabo siba goobaha lagu cunteeyo hawada miyuu ku gudbaa, ma in koobkan biyaha lagu wada cabo qofku magu gudbin karaa, qofaa raashin wada cuntaan ma gudbin karaa? Bal ka war Suleymaan, su-aal aad iyo aad wanaagsan haddaad i weydiinaysaa oo bulshada laftigooda ay aad iyo aad u danaynayaan. Qofka hepatitis B-ga ama C-ga qaba wax allaale waa isla cuni kartaan, waa isla cabi kartaan, wax dhibaato kaaga imaanaysa ma jiro, ilaa haddaad u galmooto ama adiga meel intaad saranto adoo saran oo meel bukaan buk aad ka bukto qofkaas dhiiggiisa aduu ku gaaro, intaas waa keeni karaa. Waxaan kaloon ilaawin mataqaanaa dhakhaatiirta ilkaha ama meesha ilkaha lagu nadiifiyo laftigood dhakhaatiir waxaa jira aan sii feejignaan ayna usuubinin, waa dhici kartaa. Geedkaas birta la isgelinayo ilkahaasayto mataqaan haddii makiino aan nadiif ahayn lagu afka la geliyo oo meesha dhiiga ciridka dhiiga haddii la taabto laftigooda dhibaato ayaa laga qaadi karaa, laakiin badi waa cirbadahaas farmasiyaalkii iyo laga helo iyo waxyaalaha lamid ah iyo galmada. Yahay dadweynaha fursadooda qeybaha dambe sii doonaa oo nambarka whatsappka +25 5 4 6 6 2 ayaa dhaktarka su-aalihiin kusoo weydiin kartaa. Tiktore, mawduucan aad u ballaaran, dadka Soomaaliyeedu aad u doonaya inay xog badan ka helaan, su-aalo badan ayaan kaa weydiin doonaa. Waxaa jira oo aad soo hadal qaatay in dadka la gubo, gacanta bidix laga gubo, labada gacan laga gubo, beerka laga gubo, lana arkay dad ku bogsooday oo weliba markay caruurta yaryihiin oo kale u badan tahay. Markaad eegto Soomaalidu badi gacmaha iyo beerka way ka wada guban yihiin, ma la oran karaa cudurkan daawadiisa Soomaalida habdhaqan ahaan ay u heysaa? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Maya habdhaqan ahaan uma hayso, waxaan la isgubayo ma aha wax uu keeni karo gubitaan. Halkaas la gubi beerka waxba kama ka tari karo, ilaa beerka iyo kan xiriir ma laha oo toos ah, maba dhici kartaba. Waxa keliya gubitaankaas uu keenaya qofkaas inaad dhibaato u geysato mooyaane, wax kale ma jiraan oo runtii la dhihi karo faa'iido ayuu keeni karaa. Gubitaanka wax uu keenaya male, meel kasta laga hayo. Waxaan arkay dad fara badan oo dhabarka laga gubi, dhabarka laga haya laga gubi, xanuunkooda weli sidooda ay u qabaan, kuwa beerka laga gubay sidooda cudurkooda ay u qabaan. Marka gubitaanka faa'iido uu leeyahay male, dad madaxa laga gubi xataa waa arkay, wax faa'iido uu leeyahay ma laha. Cudur haddaad qabto, cudurkaas dawuu leeyahay, ilaahay dawuu soo dejiyey, alxamdulilah. Adduunka maanta horay ayuu u maray, wax walba daway leeyihiin, ilaa hadduu kansar kugu dilaaco uu zaa'id ku haya laftigiisa, qaarkooda waa la daweyn karaa. Laakiin waxaan dawo lahayn ilaahu naga hay, saasaan leenahay, laakiin runtii dab daawo ma noqdo. Wayahay beerka iyo marka la eego oo ku jirta, waxaa jira markaad noo sharxaysay in meelo badan uu xiriir leeyahay. Marka la eego cudurada kale ee ku dhaca dhanka sambabka, dhanka caloosha, mindhicraha, beerka maxay u sababi karaan dhankooda? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaa jira beerka horta runtii xiriir toos wuxuu la leeyahay caloosha, ganaca, xamiitada, saddexdaas iyo isaga saasay isu haystaanoo waa xiriir ay leeyihiin. Marka haddii adiga marka aad dhahayso mataqaanaa boga laga hayaa, cunto ma cuni karo, calooshiba ay fadhida, calooshiba ay taag, waa bararsanahay dibiraanko. Marka badi markay dhakhtar u tagaan caloosha laga hayaa, caloosha unbaa focuska la saaraya, tubbaa la gelinaya oo la fiirinaya, taas keliya kuguma filna. Tubada hadii lagu geliya, hadii lagu gelin, faa'iido ma leh. Marka ugu horeysa faa'iidada ugu weyn aad gaarayso waxa waaye baaritaan dhiigga, haddii la baaro ultrasound abdominal markii lagu saaro, labadaasaa horta muhiima. Markii labadaas la arko, dhibaatada ku haysa ayaa tubada waxa waaye kordhin. Maxaa lagu ogaan karaa tubada? Tubada waxaa lagu ogaan karaa keliya inaad alsar qabto, nabar inaad qabto caloosha, inuu nabar ku jiro. Haddii aad mataqaanaa gastritis wax la yidhahdo, calooshaad haddii guban tahay, gastritis wax la dhaho, labadaas unbaa lagu ogaan karaa. Ama hadday buro jiraan, caloosha ay buro jirto, saddexdaas nooc lagu ogaan karaa. Laakiin waxaad arkaysaa qofka markuu kuu noo yimaado annaga aan fiirino aan baarno,
xamiitadii iyo beerkii calooshii laga hayaa. Ninkaana ma intaasoo wuxuu ku leeyahay sano meelaana tegin male calooshii way bogsan la'daan. Haddii say ku bogsanaysaa, haddii ciladii kaloo ku haysay aan la daaweynin oo kan keliya la focuska la saaro ma soconayso. Marka waxaad ogaanaysaan horta umad Soomaalida dhan baan u sheegaya meel kasta joogaanba baaritaanka ha ka jixin jixin, haddii lagu baaro cudurkaaga waa la helayaa. Haddaan la isbaarin cudurkaaga la heli maayo. Haddii caloosha keliya la yidhaahdo caloosha laga hayaa dawo si daawada aad qaadato, weliba waxaan rabaa inaan halkan aan ka waaniyo Soomaalida farmasiyaalka intay tagaan oo dawo soo qaataan caloosha dawadiisa maanta day qaataan xoogaa ku fiicnaadaan beritol isaga ku fiicnaadaan bishaan bisha dambe bisha ku xigta waxba tari maayo daawadii waxba ma ku taraayo. Cudurkii 10 jibaar buu kuu noqday. Haddii aad dhaktarka u tagta laga yaabo dhibaato kale inayba ay ku gaarsiisay oo tii ka weyn tii hore ku haysay. Marka waxaa ka wanaagsan goor hore in dhaktar loo tago laisbaaro layska fiiriyo. Haddii layska fiiriyo dhibaatadaas waa haraysaa. Waxaa kuu soo haray xagga mandhiciraha. Mandhiciraha waxuu ku markasta xiriir uu laleeyahay waxbuu ku shubayaa, laakiin badi asaga xiriirkiisa waxay toos u leeyihiin afartaas ama saddexdaas aan sheegay ay toos u leeyihiin cuntada. Cuntada markay ku dhacdo caloosha, sokorta, saliidda, wax walba, hilibka, markuu caloosha ku dhaco meesha marka la burburiyo meesha lagu sifeynayo caloosha lagu burburinayaa dhadhadhadhadhadhad beerka lagu shubayaa beerka horta hore kala falanqaynaya waxaan waa kii fiicnaa kan waa kii xumaa kaas kii kale waaye kan asaa kala nadiifinaya. Markuu kala nadiifiya ayuu kala diraya wuu kala shubaya oo wixii xunna uu meeshaas ku shubaya wixii fiicanna dib u soo celinaya. Waya waxaad ka dhawaajisay in waxyaabaha ku beera xeerta inay ka mid tahay marka la yimaado dufanta macaanka ama sokorta. Dadka qaar waxay leeyihiin qofku markuu baarka laga hayo sokor badan uu shaah ku cabo ama biyo ku cabo sokorta baarka ayay dhaqdaa, marka masaladaas ma jirtaa? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo aad i weydiinayso. Horta sokorta waxaa la yidhaahdo dhibaato maahane, ma laha faa'iido, ma laha macaan oo dhan faa'iido ma laha. Dad waxaa jira ku dhahaya ma aragti sokorta waxay dhaqaysaa malabka waxay dhaqaysaa beerku dhaqaya, wax jira ma aha oo wax uu ku dhaqaya ma jiro. Marka waxaan leeyahay horta macaanka sidiisaba dhibaato ma ahana faa'iido male wax macaanka ah. Haddiiba aad qasab tahay inaad cunto, iska yaree wax yar cun. Annaga weliba Soomaali haddaannahay waxaan jecelnahay shaaha inaan ku cabno ma aragti sokor xoog badan, wax walba inaan mataqaana ku qabsanno ayaan jecelnahay, yaa ayaan jecelnahay. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay iska taxadara. Way ahayd qeybaha dadweynaha aan sii doonaa si dhakhtarku ay su-aal u soo weydiiyaan isla markaana jawaabo ku fiican oo tala dhakhtar halkan ay uga helaan. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Sidow walaal? Walaal waa dhowa doktorka. Wuu ku maqlayaa, magacaaga halkaa joogto? Waxaan joogaa warta nabadda. Waxaan la dhahaa Sahre Aadan Cabdulla Kabar, walaashay waaye. Cunug shan bilood ahaa, uurkeeda shan bilood oo mara, biyihiina waa iska socdaan. Doctorka waxay wareydaan wax cilada ma keeni karaan, biyahaas iska socdaan. Aad baad umahadsan tahay doctore. Su-aal ku saabsan dumar uur leh ayaan la soo weydiiyey Sahre oo warta nabadda joogta. Sahro, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aan u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego Sahro, horta reer Muqdisho meel kasta ay joogaanba khaasatan reer warta nabadda aan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahro, hadday biyo socdaan waa inay sida u dhaqsaa badan dhakhtar u tagtaa. Maxaa dhacaya biyaha hadday socdaan? Waxaa laga yaabaa biyahay ku xiradaha biyaha ka socdo ma biyo biyo ahaa mise biyo oo mataqaana qasan waayo. Iska jir caloosha biyaha ku jiro ma aragta ama uurka biyaha ku jiro yoona ka dhabaanin, hadday ilmaha markaas way dhabaadeen. Marka sida u dhaqsaa badan waxaan leeyahay gabadha dhakhtar ha u tagto, ha la fiiriyo biyaha meeshay ka socdaan iyo meeshay ka yimaadeen, ma wax infection ahaa oo infection la socda ah mise waa wax mataqaanaa makaanka gudihiisa ay ka soo baxayaan. Marka sida u dhaqsaa badan dhakhtar wax loo tago waa tahay. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Ay soo dhow, magaca ayaa halka ku sugan tahay? Farxiya Maxamed. Ay, waa xaggee Farxiya?
نيدرلاند هاي سؤالش هذا دكتور كو حويدير وا سؤال كبحثن برنامجك ويدين كرا ها سدو عفواد كسابسن ها وحا قبا سنكا وحي كسو بخاي مركز مركا ديفسدو اما دونتا وحا ك نيفسو انا مركا نيفسنا هي سنكا وحي كسو بخاي ديك ديفسو تو حيتا تاس دكتور كو ويدير ما ويا دونتا نحنا كجيره مسوا سنكو كليا سنكا كليا فرحية آدي أدبان كوما أدعلنا يا سو عشان أدنويديني سو أنيقا إيا سومالي كابل تي في أو لايف عاو عونو فرنوم مغالا دا مغدشو مركا حكتارين نيدرلاند ودد كيجي واسنقالنا سو فربديهين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيان ليا مركا ندم كوصو نغضو فرحية مسانكا حدي ليك وكسو بحاي وحوين ماها وحاجر الداوة جرتا نيقران ماي هد نيدرلاند إن لغيهرو وليا بانتوغينات pantogenat cream nose cream aliyada oo sanka lagu shuba xidid ba mar walba ka dilaacaya markay qaleel dhulkaas adeewaa ogtahay qabow iyo balaay iyo waxa sayta maragtay iyo dabeel adag ayaa ka jira marka taasa lagu shubaya hadii lagu shubo meesha ay xogaa qoyan qato hadii aadan heli karin saliid maragtay olive oil ka hadii aad mariso wuu ka degayaa maxaa dhacay xidid baa markasta dilaacaya markaadna aad tiibsanayso oo dhiigga soo baxaya laakiin wax weyn ma aha dhulkaas waa ku aqaanaa si fiican dhegeysta kale oo fariin noo soo diray kor sugan soomaaliya sida lambarka ka muuqata waxa uu yidhi magaciigu waa cali gabar iga xanuunsan xanuunkeeda weli waa uu hayaa buu leeyahay waana cagaarshow midka dhiigga ku dhaca marka dawo ma ii sheegi kartaa ku yidhi si aan u siiyo علي أهدي أدبنك وهم هدعلنا يا سو عشان أدنويدين إيشو أنا جي سومالي كيبل تي في أو لايف عاو وفرنا مقالة مغدشة مركة حكتر مغدشة والسلام يا علي هو حنقولي هاي ليك عيار شو كده عم مجرو عيار شو بيركو كده عا حس أحاطو عيار شو النوع يسمعوا يا هرت أم يا مسبي واي مسبي واي وإن الأجازة مركل الأجازة كبع هذه هيرك ومرايو حجر ولي بهير ومرايو الله فيريو فيرو لوت عيال هذا دي بدي إن لوت درم أنا مجال المغديش حتى على قوم سمين كرو لكن أنا رجيني على سبالك إنه وقت له سمين دهونه فيرو لوت وحليا مركي كاسو الأجازة أي دولة سينكرا لكن ديجو أي عيار شو كجرا دو كلي إسكع هذا ماها ما نلقى هذا كرو دوينا هسيرين هذا عيد دو كستو alaash dhibaato ee beerka dhibaato uu keenaysa haduu cagaar soo gajiro laakiin bal horta hore baaritaan geey gabadhaan hal la ogaado waxay qabto way story ee nuucida ee cagaar shooga oo AEBC ah markuu soo marayo ee waxaanu sheegtay in hadii la guwo ama daawo uu helo uu iska bixi karo oo la biyo uu yahay sida ma ku dhaafi karaa qofku mise biyo ay u gudbayaan Suleyman aadi aad baan kugu mahadcelinayaa horta gubitaanka waxba ma sheegayo haddii la gubo deedan la gubin buu baxayaa laakiin gubitaanka yaanba la gubin aan aniga taagnahay laakiin cudurkaas eega ah wuu baxaa finish ma u bedelmi karo biina ma naqan karo siina ma naqan karo cudurka eegana waa A Bgana waa B sidii adiga Suleyman aniga Cali Macow lay dhaho oo kale ayaa ku kala gedisan yahay nin walba nuuc waa gooni buu leeyahay magac gooni buu leeyahay marka layskuma ma gudbi karo ma naqan karo waa tahay qaybaha dadweynaha waan u eegi doonaa oo nambarka gudaha soomaaliya balaas 2525416182 studiya soomaali kabel ee muqdisho ayay dhakhtarku kala soo hadli karaan alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum ay soo dhow magaca galka ku soo tahay aleikum assalaam dhaktar ah telefishig iska gaabi dhaktarku kuma maqlaya telefishig iska gaabi si toos ah kuma maqlaya waa studio Somali Cable waan gaabi magaca galka ku soo tahay waxba kama maqalno haddii codkaaga aanu hagaaji karto
الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم. ويا هذا ما قشوا بل ما قاعد يلقى بسوي كذا. دكتور ما قاعد يوا أسامة عبد السلام وكاسو الله يدق ما ديني له. وعارف السؤال هنا ودي دكتور علي معه وكم بحث السؤال له. وعارف الدكتور ويدي أبو حلقة ما تلقط ما لقط على جها يا سنت إلا يلقط مش استوى كلا سؤال على جها يا. دكتور والبالجي دكتور والبالجي لقط واحد ما قبته لي ما نكسر عقده ما نكسر عقده. مركو و هلو و هلو لوك بيدحوا ويا من السنه جبتها ايو و عاود هسه لحدك الا يتدواتن ويا هي اد بعض ما سنت على دكتورك قد بنيا ما يعني سيرك اسامه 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 عادي اد بنك هو ما دعلنا يا سو عشان اد ويدينيسو اني يا سومالي كيبل تي في او لايف عاوه او فدنا مغالده مقدشه مركه حقت وحان ربا ان سلامو ريم مقدشه خاصه ري دينيله marka xigta waxaan leeyahay ayayada runtii lugta wax way ka qabtaa xanuunka ay sheegayneys wax waa ka qabtaa wax ma ka qabtaa lama dhigi karo qof xanuun qabo wax ma qabo lama dhigi karo xanuun waa ka qabtaa laakiin waxay qabto ayaa la isweydiinayaa aniga marka hadii aad sa u sheegayso waxaan u maleynayaa dhabarka nerva ka imaanayo oo shan nerva ah mid la yiraahdo iliohippogastricus ilioinguinale genitofemorales femorales obturatorio shantaas nerva mid ka mid ah ama laba ka mid ah laga hayaa xaajiyada waxay u baahan tahay toos in loo wax looga qabto waana laga qaban karaa ilaah baa wax qabad iska leh xanuunkana waa laga baabi'in karaa adiga waxaad u baahan tahay dhakhtar aqoontiis leh inaad hesho keliya laakiin wax ma qabto qof xanuun qaba oo sheegaraya aan ka socon karin aan ka jiifan karin in la yiraahdo wax ma qabtid wax soconaya maaha wax way qabtaa haddayna xanuun qabid ma ayna sheegan lahayn marka dhakhtar fiican raadi ha loo raadiyo suleymaan oo ayeeyo ilaahay caafimaad ha siiyo waa tahay dhakhtarkuna waxa uu ku sugan yahay isbitaalkiisa international muqdisho bukaanadana weli waa uu sii qaabilaya haddii aad u baahan tahay inaad la kulantana ka sugo barnaamijkan iyo talada uu bixinayo dhakhtarku isbitaalka hadda waxa uu fadhiistaa xafiiskiisa degmada bondheere ee muqdisho dhegeystaa xiga alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullah alo aha waynu ku maqan dhakhtar dhakhtarka dhakhtarkan rabay dhakhtarka هيا ما عاجا والله ما عاجا وحلا إذا دارو ده قرا أبيب وحن شوكا جل كيتو في جاران ما جاوا ده جحور رادو أي دكتور كوكو مقلي يا سؤال شاذ والله المرك على دكتور كي عادي كهون كتير وانز السلام يا بقول فري تمن كي القرآن كريم كان ذكو السلام يا السلام كذا عادي والله لو حي حنونا يا دين عبيد حدا يا حنونا يا إن واحد سياسي نكبر سما نريدين دين عبيد حدا يا حنونا يا هذا دادا منو شيء كرتها يا دادا منو شيء كرتها دادا يا وعصرتني يا تدبا عصرتني يا تدبا أيه أدب هذا ما صنعت على دكتورك وكم قلي يا سؤال شذا نوكي جواب دورا ما صنعت روضة أدي أدبك هو ما دعلنا يا سؤال شذا نويدين يسوع أنا جاي سومالي كابل تي في عوا لايف أنو فلنو مقالة مقدسة مركب التو حان ربا إن سلامه ree Itoobiya Soomaalida oo dhan oo kilka oo dhan baan rabaa inaan salaam qaasatan ree dhagaxbuur oo rawda ku sugan rawda marka adiga waxaad sheeganeyso waxay u egtahay wiilkii adiga ka horeeyey su-aasha uuna weydiinayay adiga laba meel baa laga raadinayaa dhabarka hadda waa dhibaataa ka hayso oo dhabarka waa laga hayaa waxaa kaloo jira kelida bidixda inay dhagaxaan ku jiraan baa dhici karta marka waxaad u baahan tahay adiga kelida in lagaa fiiriyo dhabarkana ma taqaanaa haddii aad heli karto ana uma ogeyda Itoobiya in laga heli karo waa la tooganayaa cirbadooyin baa lagu tooganayaa dhag wada wiilkii hadda na soo wacayay susaamana waa saasoo kale cirbadahaas shan maalmood lix maalmood haddaad hesho
cudurka meeshasuu ku haraya weligiis dambana ku dhibi maayo. Marka hadday mar hur iyo waxaas de waa neervo weeyaan, hadday marba hur iyo waxa ay keento ama waa kelida ama waa dhabarka, waxa meesha lagaa haysto waa iddaa weeyaan. Haddii la helo dhakhtar aqoontiisa lehna waa lagu daweyn karaa, ilaah baa dawa leh, cudurkaasna wuu kaa harayaa hadduu allah idmo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaah. Faadumo xasan cabdulle oo joogta waa baalkii suuqa xoolaha. Faadumo, soo dhawo magacaaga. Su-aashaada? Su-aasha aan wato waxa waaye, maalin la weydo aan dhakhtar u tegay, dhakhtarkii markaan u tegay dhinaca makaanka xaggiisaaha leega hayay, makaanka markii leega hayay waxay dhaheen makaanka qaybka dhinaca bidixdaha jeexan yahay, makaankii dhinaciisa waa leega soo tolay. Haddeertadan xanuun fara badan oo murqo xanuun badan aan isku arkay, madax xanuun tiro badan, caajis tiro badan oona kici karinin. Doctorka marka su-aashaasaan wataa, bal su-aashaas doctorka ii wareyso. Waya, wuu ku maqlayaba, maadsan tahay. magacayd Faaduma. Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad weydinayso aniga iyo Somali Cable T V oo life caawa oo fadhino magaalada Muqdisho. marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho, khaasatan suuqa xoolaha oo naga soo wacayso Faaduma. Faaduma, ay horta hore makaanka haddii xanuun aad ka dareemtay, dilaaca dilaaca maxaa keenay? Dilaaca keligiis iska imaan maayo, wax buu ka imaanayaa. Makaan waxaa keliya dilaaci karaa haddii ilmo ay kaa soo baxaan oo weyn, ilmo oo weyn mataqaana kugu weynaaday, gacadosha ku weynaadeen, hadday soo baxayaan ayuu dilaaci karaa. Makaanka iskama dilaacayo, iska dilaac keliya maaha. Marka xigta, tolitaanka la tolay sidee baa loo tolay, xaggee sidee tolitaanka see u dhacday? Marka xoogaa dee arrintaas ma fududa. Markii makaanka layskama toli karo, waa in mataqaanaa meeshaas adiga lagu suuxiyaa oo mataqaanaa lagu geliyaa meesha operationka, markaas kadib la tolaa. Laakiin inta mataqaanaa inta bir lagu geliya keliya layskama toli karo, mana tolmaayo, wax suuragalaya maaha. Dilaaca laftiisa makaanka wax saa dheeldheel u dilaaci kara maaha. Ilmaha markay weyn yihiin oo meesha ka soo baxayaan, ayaa qaarkood dilaac u ku yimaadaa, oo dilaacana markiiba laga tolo in la suuxiyo waaye, asoon la suuxinin lama toli karo. Haddii meeshaas ay wax laga sameeyey oo markii ay laga shaqeeyey kabacdi ay xanuunkan ay ku yimaadeen, haddii waxaa laga yaabaa wax saameyn ba inay isu leeyihiin oo mataqaana oo dhibaatadaba ta ku keentay waxa la sameeyey. Marka sidaan aniga ku dhihi karo waxa weeyaan, dhakhtar kale u tag, bal hala fiiriya, bal waxa ku haysto wixii lagaa sameeyey. Mar kale second opinion aa la yihahdaa, ma aragta dhakhtar kale ee ku fiiriya, ee ku arki karo oo garan kara waxa ku haysto wuxuu yahay iyo dhibaatada ku haysa. Wax la daweyn karo ayaad sheeganaysaa, waxaan la daweyn karin ma aha, ilaah baa dawale, laakiin dhakhtar fiican raadi. Waa tahay, waxaan filayaa in taladaas aad qaadatay. Dhegeystaha xiga, alo, asalaamu calaykum. waan kaa qaada, soo dhawo magacaaga. Waxaan ahay hooyo Soomaali, magacaygu waxaa layiraa Amina Cali Xasan, waxaan joogaa South Africa. Haye, Amina, soo dhawo. Marka waan xanuunsanahay, hadda ka hor xameedada layga saaray oo qalliin laygu sameeyey oo la yidhaha xameedada dagaxaa ku jira. Xameedada markii layga saaray waan yara caafimaaday dhowr boqo bilood, adi muddo shan sano laga joogo. mar walba waan xanuunsada, caloosha ay xanuunta, mar walba cuntada si fiican uma qaato, saami uma cuno, musqusha caadi uma tago, xanuun mar walba dhakhtar mar walba aadaa, dhakhtar mar walba aadaa. Hadda ayaan dhawaad gaas baa igu kacay caloosha, waxay dhahaan gaaska calooshkaaga furmayday, caloosha ay dabarte. Marka daaweyn kale isoo qoray waana cunaa, weli haddana waan xanuunsanahay, codkayga waa iga dareemaysa inaan xanuunsana. Marka dhakhtarka bal talaan rabi inaan ila taliyaan rabi, bal waxay ugula talin lahay insha allah. Wayahay, waa ku gudbina, waa maadsan tahay. Amina oo South Africa. Amina, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydinayso aniga iyo Somali Cable T V oo life caawa oo fadhino magaalada Muqdisho. marka xigta reer South Africa, Soomaalida South Africa joogta oo dhan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka xigta, aaminaay, xamiitada haddii la saaray oo dhagxaan ay ku jireen, haddii dhibaato ku haysatay daraaddeed ayaa lagaaga saaray, okay, taasi waa qaadanay. haddii xamiitada la saaray, waxaa loo baahan yahay ilaa xoogaa waqti in mataqaanaa cuntooyinka qaarkood iyo hilibka iyo subag badan iyo saliid badan inaad dib ugu harto, aad ka joogto, in mataqaanaa xoogaa diet wax la yidhahdo inaad samayso. haddii taasu aad samaysay oo weli ay dhibaatada ku hayso, marka waa in caloosha la baaraa, saxaradana la baaraa, ganaca iyona la fiiriyaa ma aragtii iyo beerka.
حدي عذر كاس ويل كودين سد حداس كلو صوهري وبيرك وعلوش وجنعة سد حداس مل مل كمد أيا لقاعد ليه مركب وحلو بهن ياي لفت جد إن لقاب على الدو وانقاضوا قاضوا قاضوا كلي يحب مشيقي سب أنا وسيد هذا الكور عن شيء دوده هدي أتقاضتهم غاز ك أتقاضتهم غاز كلوسيو مر أمبا وحبه كترين إلا حدي مر خورا لقافيري لقاب دوي وغاز كليح ويك إلا سد حبيرات لوسيو كبعدي هذا أمبهنين تاسو وح كله لكن مسور جليسو المتقنا دوده غاز ك أتسكوا الضو adduur keen weli uu ku hayo adan ka noolaan karin oo markasta ku dhibaayo marka adiga weli dhaqtarka ku qalma oo caloosha ku fiican ma aadan helin ilaahay caafimaadka ku siiyo dawo weylada waana lagu daweyn karaa xajiya ilaahay dawaha ku soo dajiyo way hay caafimaad ay rajaynayna amin oo safar ku sugan alaa assalaamu alaykum alayk salaam ay soo dhaw magaca halka ku sugan tahay walaal waxaan ku suganahay dalka Norway dabarka aad ii xanuuno marka lugaha iyo dabarka lugtana lugta midigta waxa iga dhacay ma garanay marka uur laba cinigo mantaano ugu dambeeyay ayaan qaaday marka lugta midigta isuuxdo way isuuxdaa marmarka qaar marka soo kaca lugtu way soo kududanaysa ma fidin karaa ina cabaar joogo markaas ka bacda ayaan fidin karaa marka waxaan rabay doktorka bal dabarkana aad ii xanuuna mar walba fitamiinadkayga hoos u dhaco marka waxa igu jira waxa ilmaha la iska celiyay waxa ma sababta keenay karamis waa wax kala doktor ku ii weydiin bal insha Allah way da 29 sagaal ha hay waa Soomaaliyeed aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa cable tv oo our life oo fadhino magaalada Muqdisho markii xigta waxaan rabaa reer Sweden ama Norway Petri reer Norway Soomaalida Norway degan oo dadkayga waa isnaqaan kulligood iyo dadkaas Europe degan oo dhan salaamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh aan dhahaya marka xigta adiga waxa ku haya Lombardo wax liiraada ku haya ilmaha markay kugu fadhiyeen mataanaha ay xidid ku fariisteen xididkaas ayaa meel kaaga jira waxa ku kaduudanaya waxaas weeyaan marka waxaa jira laba nooc oo loogu baxo horta kan ugu fiican waxa weeye cirbada lagu toogtaa jira ma aragtay toos meesha lagaga toogto oo markiiba kaaga harayo kaduudkaas iyo soo kaduudashada ay kaaga harayso marka xigta waxaa loo baahan yahay ma aragtay dhabarka in la fiiriyo in carjo meel ay haysato dhabarka inta raajo la saaro ayaa la ogaan karaa carjo in meel haysato haday haysatana haddii carjogaas dawo fiican iyo cirbadooyin aan jira aniga Jarmalka san ku aqaano oo lagu toogto dhag marka meeshaas uu kaaga haraya kaas waa lagaaga celin karaa inta kaliya loog badbaadi karo ma ogi aniga Norway inay dhaqaatiirta jirto laakiin meesha la yiraahdo Jarmalka aniga waan ogahay waxaas waa la sameeyaa wax weyn ma aha waa lagu daweyn karaa hana isku deyn marka gabadh yarna waa taa isla la tinjir marka daawadan la yiraahdo waxaan ilmaha la isaga celiyo dhibaatooyin fara badan ay leedahay sida hadda oo kale aan ka sheekeynaynay maaragtay coronavirus cirbadiisa maaragtay weliba AstraZeneca iyo kaas isma jecla oo dhiga xinjir u sameynaya taas waa jirtaa laakiin sidaadaba daawadan maaragtay geedka la isgeliyo oo ilmaha la isaga reebo wax wanaagsan maba ahaba waxaa ka fiican runtii adoo kaniinka qaata 3 maalmood ama 28 maalmood kaniinka inaad qaado bil kasta aad qaadato caado ka wareeri mayso markii adiga astiraad markaan ma u baahnin waa iska deyn kartaa ilaa sanad laba sano nad kiniingaas waa qaadan karaysa aad waxba ku gaarsin cirbadan la isgeliyo ama waxaan ilmaha la isaga reebo waxa weeye dhawdi markii laga saaro caado wareer ah kugu dhacaya dhibaato fara badan inta waxyaalo badan baa ku soo maraya ilaahay caafimaad ha ku siiyo ay doctor gabadha barnaamijka soo gaarnay su'aal ku saabsan beerka iyo balwada ayaan rabaa inaan ku weydiiyo isticmaalka sigaarka shiishada iyo waxyaabaha kale oo ku saabsan waxyaabahaas qaaca jaadka iyo khamradaba
mudbaarka ay toos u saameynayaan cuduradan ku dhaca ay sababi karaan, mise waa wax kuwa u gudba sababka intay cilaaqaad leeyihiin? Suleyman, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad ii weydiinayso. Waa su-aal laftigeeda muhiim ah dhallinyarada iyo weliba dadka dhexdhexaadka, dhallinyarada dhexdhexaadka ah 30 jir, 30 jirka iyo 40 jirka oo jaadka iyo waxaas cunaya ayay muhiim u tahay. Marka horta khamriga toos waxay u gaaraysaa beerka u tagaya, weliba dhibaato xoog badan buu ka marayaa beerka. In mataqaanaa wax dadka qaarkood markaan arko beerkooda aan arko, waxaan idhaahdaa dadka Jarmankan ku arki jiray khamri bay cabaan oo daldalaan khamri bay jooji ahlaha, laakiin Soomaalida maxaa u keenay waxyaalahaasaa uu keenaya mataqaanaa, oo khamriga aanba ahaynbo macmacaanka badan iyo malab iyo balaayo iyo inta isu roono nafta u roono inta laleeyahay dhibaataa la isgaarsiinaya. Markaan dib u soo noqdo idhaahda balwadda sagaarka iyo shiishada iyo jaadka laftiisa toos beerku u tagayaa, barkee markaad dhuuqdo oo caloosha ay gasho, caloosha beerku u geynaya. Waxaa kuu soo haray shiishada iyo sagaarka. Sagaarka iyo shiishada marka aad dhuuqdo oo sambabka aad geyso, sambabka wuu qaadayaa, markuu qaado gudaha u tagayaa, beerku u diraya, beerkaa lagu soo nadiifinayaa, lagu soo nidaaminayaa. Suntii beerkay tegaysaa, wax allaale wix jiirka gala ama neefsashaha ku yimaado ama laqitaanka ku yimaado, markastaaba beerka waa centerka, maaragtay warshadda centerka oo jirka ay u taagan tahay, iyada iyo keliyaha iyo sambabka iyo wadnaha iyo caloosha iyo ganaca wax wada shaqeeya waaye. Uurku jirta loo yaqaanaa, intaas oo dhan waa waxda shaqa ka dhaqaxaysa. Sun kastoo soo gasha, keliyaha way gabayaan shaqadooda, beerka wuu gabayaa shaqadiisa, sambabka wuu gabayaa shaqadiisa, wadnaha waa joogsanayaa, adiga wixii oo dhan wada shaqeynaya, hal warshadda istaagto, kuwa kalena way istaagayaan ilaa kan birtiisa la helo. Marka waxaad arkaysaa balwadda sideedaba wax wanaagsan maaha. Aniga waxaan leeyahay, markii laga baxo kansar inuu sameynayo beerka, sambabka, beerka kansar buu sameynayaa balwadda, faruurta, dhuuntaas aad ka neebsanayso, marka dhibaato fara badan buu sameynayaa. Maxaa dhibaatadaas adiga gacantaada ugu raadsanaysaa, weliba lacag aad kala baxaysaa. Marka waxaa wanaagsan haddaad iska dayso ayaa 100% ka fiican. Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay talooyinkaas muhiimka ah ee dhakhtarku idinla wadaagay. Daawadayaasha ku sugan daafaha caalamka, dhakhtarku waxaan ogeysiinaynaa inuu ku sugan yahay Muqdisho, dadka ku sugan Muqdisho ee qaba baahida kala duwan ee dhanka caafimaadka, dhakhtarku way la xiriiri karaan isbitaalka International ee Muqdisho ku yaalla. Xafiiskiisa ayuu hadda bukaanada ku qaabilayaa, weliba bisha Ramadaan uu sii joogi doonaa. Sidoo kale isbitaalka ayaa xarumo kala duwan ku leh dalka dibaddiisa iyo gobolada dalka. Waxaana marka laga yimaado in dhakhtarku talada dhakhtarka ku siinayo, sidoo kale haddii aad u baahan tahay in si toosa xanuunka ku haya aad ula hadashana, waxa uu fadhiistaa xafiiskiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere ee nawaaxiga isgooyska Jubbo. Barnaamijkana halkan ayaan kusoo gabagabanaynaa maanta, waxaana ku eegnay cudurada ku dhaca dhanka iyo beerka. Dhakhtarka ayaa faahfaahin guud ka bixiyay dadweynahana, su-aalo ayuu kaga haqabtiray jawaabtooda, isla markaana iyo su-aalaha kale ay u baahnaayeen dhakhtarku ay weydiiyaan. Aad baad umahadsantahay Tore, waan kaga mahadcelinayaa fursadan guudahaan barnaamijkiina wanaagintaa.